ama dirir xilligii soo galay iyo madaxa yaabaystay murtidan xideeyo naxwuhu xisaabaadan reebiyey xididkiiyo jirdaha gaadh midhkan soo qutubiyaayey runta ballan xuduudkee damaru xamasha waa ceebe soomaaliyo xeer nijaas xulufa qayb qaybshey xukune xalagu qaadayo iyo xeeladiyo tugo xabad joogsan weydiiyo rasaas xin ku dami waayey xarama cunihii dhacay iyo xagashadii raagtay xumaanta iyo gaajada raggii naga xalaaliyey tuuraddii xuraysay carrada nabad ku xuleeyse xurmo iyo xanaan hoose iyo xaaswad iyo dacaad xaggii loo rogaaba dowladani waa xilqaan badani waaxiniyeheniyo nafti laysma xaasidooye nin qabyaalaad xoogay jirow xadhigga loo gooyey xanuunkeedii nagu raagay iyo xanafti dheeraatay la xarbiyey intay ciidamadu naga xayuubsheene xurfad lagu riid watay hadhgalay xanaankii qaadee qurumahan dantoodii xasladay xulay adduunko dhaan xusul duubisiiyo xawli iyo orod la ximayo dhidid sida xariidiidka daay odaya soo xiiqay xillad waxay ku gaadheen xamaal iyo xadaafiri kana turubka ku xariifa iyo hadal xisaab dhaafa waa waxaa nafteenni xayiray xagii la jiifaye is-xusuusano nolosha waw xagafsanaynaye geesiyaal xishooda kacay iyo xajaqaad wade midhii xagaayada baxay iyo xayga iyo nuurka xaddii dhaafe beeruhu dhulkii xiranka ahaaye iyadan xandaad lagu ogay naasku xurugoobey mandiq xogdaysayo hadaay xurka gunudaaye xaraki iyo jacayl buu la dhacay shicibkii xoodnaayey xidigii narsigu soo wareeg wa xamdiile indhoweedyadii gabay ka tegaya hashadeedii indhoweedyadii gabay ka tegaya hashadeedii mayohomin maasooyinkii yeedhisto dhigay ragaanima yabaashaan arkaye balan u yeelqaado yaxaaskiiyo dhurwaagii beryahaan naga yamsinaayey yaafyaafkii nagu raagay iyo yibalkii dheeraaday yuqumadii dadweynaha heshay iyo yaabistii korodhay baarlebeenkii nagu yuruursaday yeydii nagu xuntay ya kaboodan laga soo bix iyo yaahudii hore yalaalugadii laga reysay iyo yaabkii loo go'e yaalow markuu shicibku yiri yuruntidii saariyey sida meel yahaabgee la dhigay hilibna yaal yaalu wowakii yimaddee tuka ahaadku yaal asliyey yaalka nidhi cadaawehe carrada soo yo hoobsade ciidankeennu libintu u yaabyaabay hogoshii soo yoontay yaa fanuunkii mayaayaan yarayn yaari naga meydhiyey kolka yahanadii naga qabteen bahalayaacaya yidi diilanoo kurudhay iyo yalax daruureede dhallinyaradu yaambada guurtee oo hawsha lagu yacyee yaboosigaa sidaay uga baxaan yeele taladeedii reerka yaga yaglishi laabi malahayan yeane hoyalayey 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 hoo